jawiga magaalada Muqdisho ayaa degan iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay rabshado iyo dagaalo ay ka dhaceen goobo ka mid ah magaalooyinka gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamada mucaaradka oo meelo ka mid ah fariisimo ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa saaka waaberigii hore isaga baxay difaacyadii ay ku lahaayeen wadada madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ciidamada saaka ka soo guuray fariisimadoodii hore ayaa fariisimo cusub ka samaystay xaafada Siigaara iyo xaafada kale oo ku agdhowdhow. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay inay isaga soo guuraan fariisimadoodii hore. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamadani difaacoodii hore ee wadada madaxtooyada Cabdiqaasim ay uga soo baxeen sababo la xidhiidha istaraatiijiyad ciidan. Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Harimacad iyo Gorgor, ayaa gaadhay goobihii ay saaka ka baxeen ciidamada mucaaradku, kuwaasi oo wadada ka qaaday ciiddii iyo weliba birihii ay dhigteen ciidamada halkaasi baneeyey. Waxaana ay ciidamadu ay bilaabeen in wadooyinka xidhan dhammaanba ay baneeyaan ee ay ciidamadu hore u deganaayeen. Jawiga magaalada Muqdisho ayaa haatan u eg mid degan, walow ay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ka socdaan barakacaad u xoogan, maadaama laga cabsi qabo dagaalo mar kale ka dhex qarxi kara ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee diidan muddo kororsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ay ka hadleen siday u arkaan wadooyinka ay ciidamada dowladdu ay baneeyeen. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.